ومالن كلا أو أد أوفر أحسن هاي وحن إلهي وما هنقيا فرصة دم ذهبي جاء أي إلهي نسيه أي نكوكولنا أو أي نقوبشوك وحنا برنامج كان ماستر كا أنا قلت له قلي كل كلي ياشا يوم رسوين كا nurses and midwives أنا ربنا إلنا قبل ربنا جامعة دينن إدنا آدم أنا سود وين يا أو شيء شرف لي يا فرحة لي سود وين يا وزي كا كا جمهورية ده سوماليلاند وحن سود وين يا أنا أقاسم معك الصعدة تعلين تسرع وأنا قاعد ولا شقينا وحن قاعد وسود وين يا مرت شرفته إنه غطي مثل كأنه شارك النهاي إثيوبيا جامعة هرمايو وحن دون يا إنا إنا أم حد نقا وأنا سود ويو ما صدق هذا أم ليسوا أهل كافرية رقية يو إفراح أو أها أردي دي وجوه رئيسي كم دها أردني وجوه رئيسي أنا هلا كنت أخبرنا وقت قال تخبر رئيسي يجوا بوش هاجن مرة واحد بينه هيسن مرة لين بينه هيسن حتى مرة دوك نوم أولين دار لبس يوم أي واحد لقوا بريشري كراسي ما يلاهين شاشور بكو فريسين شرين بلي هي هرة دبتو ده أي ميسو أهيت هل كاسي كبلابين وحي هاين دوري صد دوري أفرتن هبلوها هكا كبلابي أو كم ذا صدح بقول يدور يلحدن هبلوها أو كلا أو كورس كصد دونتي أو اتحان لقى قاضي أو دبتنا يجوا أي نقدين كوي كقول يستي كورس كبلابي وحي نقدين دعفتي وجوه رئيسي مركز دجال ذي لقى صار نقدي أنا أقول لك أن Somaliland أنا حريني أنا عدوكي نوسو دولي Somalia نوسو دولي أنا كسر دلكينا وكحريني وحين غدان كل كالياشي يوم يسوين كي غوري أرددي ويان Somaliland أرددي ويان ووضع قرياشي ويان وكوي وضع علمي نرسينج يا midwifery inoocay xaq qarda jeex lagu soo toobaray ee halkaa in soo gaarsiyay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dhamaantood noqdeen ma sha Allah imiga dad gabdho ormay waa hooyooyin iyo weeyaane aan dumar professionals ah oo mid walba ka soo baxday kaalinteedii uga soo baxday cilmigeenan iyo maxaan ku raay nursing ah oo mid walba ay darajo iyo ku gaadhay dadal keda iyo kartideed ku soo gaadhay waxay gaareen meelo bariga aanu jaajuurka dushiisa lagu toobari jiray aanan islaahayn waa la gaari kara ma Harvard University oo Mareykanka baan tiigsanayna bariga maya ma waxaan islaahaa in dadka ruqyaha ayaa Norway ka soo jeesan oo noqon doonta kalkaaliyaasha iyo muliisooyinka seniorka ee isbitaalada Norway ka shaqeeya maya ما وحنس لها خطرة أي UNHCR كأوشقين وما راح كأه قيب تدن الجوب الباديو إن حنقول رقح يوتيجا ما وحنس لها نور عديد أي ثت ما راح نقول منوال أي دبليو شو كشقين ما حنقول ما UNICEF بيت شو كان Save the Children بيت شو كان أنت أنا أوجه هاي ميدو رح هاي سادرة شوين درة شوين oo ay kartideeda iyo aqoontada isku gaarsiisay kuwaas aan rabaa inaad tiigsataan kuwaas dadaal halkaa ku gaaray cilmiga ku gaaray ayaan doonay inaad tiigsataan dooni maayo inaad majeerataan kuwa lixda bilood lagu siiyay shahaado ama degree lagu siiyay oo iyagoo aan cilmi la barin shahaado lagu taaray oo leeyo waxaad haysataa degree baad haysataa way qofka degree aan cilmigiisi wadanin la siiya de meel baa laga dhacay tacliinta uu ilmahaasu ama qofkaasu xaq u lahaa ayaa laga xaday wax weyn waa xaraan weeyaan qofka wixii aad bartay wixaad ku tala gashay aad barto waa inaad bartaa oo ay dhab ahaan qofkaas aad raadsan waa nurse
ويعني هاتا قف مقعا يدرجدا أقلنتا أو أقوشقين كرتا علم دا سب واحدة أقوشقين كرتا تتكبوكا أوصوا مجنجلا لو حل صار هدي له روا ميدوايف وحوي قف لوجو تلاج جلي الله هو ولا حقيقي إنه أقلنتو مقعا يدرجداس وحن دولا يا إنن أهدي أدوكو مهضنقو And I'll be speaking in Somali most of the time, so I hope our guests will forgive me for that. Waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo Dr. Alamayo Bayray oo diinkeena ah and master programyadeena halkan aanu ka sameyno madaxu ah. Hawl badan badan oo aydinaan qiyaasi karayn ayaa gasha marka la rabo in master course la sameeyo. La iskama sameeyo la meen wala maanta waxaan hindisay in waxa la sameeyo waa inay noqotaa wax la manhaj latifatiray la eegay dhinacida aynu la shaqeynayno ama aynu hawsha wadaagayno ama aynu ku mataanobayno iyaguna raali ku noqda oo eega way iguba darajay raadinayaan inaguna darajaynu raadinayna mas'uuliyad ba labadaydiba nasaaran waa inay noqotaa barnaamijkaasu mid u qalma magaca la siinayo ee master course-ka hadii aanu u qalmin anana inaanu faraha la galmo doonayno iyaguna nagumay soo biireen oo nagumay nalama galeen heshiiskaas marka master-ka maxaan u sameeyay ilaan MPH-ka baa waynu sameynaa oo dhowr dufadood baa ka baxay laakiin halka waan ka qabyaaladeynayaa waxaan u qabyaaladeynayaa nursing iyo midwifery because I am a nurse, I am a midwife. Profession kaygaas ayaan rabaa inuu noqdo mid haddii geeska, haddii Afrika oo dhan aan waayo, at least geeska Afrika. Nurseska iyo midwifeska lagu tababara Somaliland inay noqdaan kuwa kamid ah, kuwa ugu sarreeya inay kamid noqdaan baan doonayaa. Himiladeeda taasa. Himiladeeda waxaan ku gaadhi karaa. Anigoo dadka aan doonayo kuwii tababari lahaa ay noqdaan kuwo cilmigoodu buuxo nidaamka ay wax u barayaanna uu yahay mid dhisan waa halkaa halka master-ka aanu sameeyey waxaan doonayaan u hiiliyo nurses-ka waxaan doonayaan u hiiliyo midwives-ka hiilba course-ka aanu u sameynaynaa way haddaynaan macallimiin u tababaran cilmiga ay barayaan oo la isugu markhaati furo inay darajo ka gaareen arday wanaagsan ii soo saari maayaan waxaan doonayaa ardaydaasu ay noqoto maaha jaamacadda aadan oo kaliya kuwa ka soo baxa iminkaba kuwa dhigaa si fiican bay u dhigaan waa kuwa idin soo saara laakiin himiladeedu waa Somaliland oo dhan waxaan doonayaa inanta sanaha ka soo baxda ee midwives-ka ah macallimad ay barto macallimad ku qaadatay takhasus sida loo tababarayo inanta ka soo baxda laascaanood inanta ka soo baxda Saylac Boorame Hargeysa Burco Oodweyne Gabiley anywhere in Somaliland lagu tababaro nursing ama midwifery lagu tababarayaa inay noqdaan dad ay tababareen dad u tababaran nidaamkii wax loo barayay waa halkaa weeyaan halkaan u socda dooni maayo in la jaamacadda aadan u baa dad wanaagsan soo saarta Somaliland oo dhan baa soo saarta umulisooniya macal iyo midwives wanaagsan himiladaasaan doonayaa inaad la gaadhaan himiladaasaan doonayaa inaad ka dhigtaan mid rumowda oo suura gasha waayo I know we can do it marka haddaad jid yaro toobiya aad doonayso iyo darajo uun layska ka tolo meel kale aad doonanaysa halkan waxaa ku soo hadhaya inta soocan inta la hubo inta darajadooda iyo aqoontooda la hubo ayaan doonayaa inay ka soo baxaan marka farifool ma dhaqdo keliya maan samayn kareen haddaynu wax qabannay wax maan qaban kareen wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland la'aanteed maan qaban kareen ilaa maalintii aanu manhajka
تابر كون لغو تابر يعني سمينيني وزارة عافمات كانوا شقينين وحنو نهاي لان كمدة وزارة عافمات قرن بينو نهاي قرن كاسون مسؤولية وحو ساري وزارة عافمات اهدو تو تتكن وشقينيان تتكن بكال لو شقينيا اي وزارة داسونا اي مسؤول كتاي ما أرانو قادنين حدي أرانو قعم هايس هايسانين لاما هالدولة دا اي بضان اي كمي ديهين كوميشن كا الوح براشادة او كالي او آن يوم كا أمان اكايا ايان برغي الاساسي ان قدومي كحيقين كا هانشري ان حدي أرانو وضا شاقين انشاها معادها هرقيسة يونيفرسيتي قدي ديدان كوشري تدكي ماشا فيقية هقاتشي مركي لهقاتشي كمي دا ايانها marka wada shaqayntaas wax lagu gaara shaqarnimada wax iyo wax lagu gaara kali far kali fool ma dhaqdo waxa guusha aynu gaarno qarankeena gaaray hadaynu qarankeena u soo saar weyno dadkii caafimaadka uga shaqeynaya haday lab noqdaan haday pharmacy noqdaan haday nurse noqdaan haday midwife noqdaan ba inaga qarankeena meel kaga dhacnay inaga dhalinyaradeena qiyaamaynay inaga hawshi aynu qaban lahayn يقرح دي أين وين لهين ينظام كي أين وحكبر لهين إن جاتك إن ملك قد عني أو هجر بهن وحن آدي أدكم هاد نغيا إفرح هلك هاي جم وقتها وحن وما هاد نغيا نوال هلك هاي جم وقتها the dean of the school of midwifery the dean of the school of nursing the associate deans of the two departments and وحن أدكم هاد نغيا departments ككلي هلك نشوفه And I see Dr. Mahdi there. I have to be good to him because he takes care of my teeth. Wahan halka ku arka an aad ku mahadnaqaya and Mustafa hoyo and your team ka kula shaqeeya hawl badan iyo safar badan buu galay. And marka meel qorax la meel jid la si maray waxa Mustafa wad raaciisa maanta ba galabta ba I'm going to be the driver and he's going to be my assistant when we drive our friends back to Ethiopia. So sometimes your mother is also the driver. But that's what nurses do. We do everything. If it's tough, get a nurse to do it. If it's tougher, get a midwife to do it. Okay? That's what we do. Because if you're not tough, be a nurse. You can't be a midwife. Let them do something else. And I would really like to welcome, once again, our guests, Professor Freya, and of course, my son, Yuya, who I so much appreciated. He speaks the language of his mother. I thank you all. I thank you all. You all make me proud. I remember when these young ladies graduated. I don't know if they remember, but I was so happy. I cried. Today, I almost cried again because I am so happy that Alhamdulillah, Rabbana Subhanahu wa Ta'ala is making me realize my ambition of getting a nursing and a midwifery master's course in Somaliland is becoming a reality. Alhamdulillah. Marka, we have a long road. We have a tough job because we are tough people. Right? Right. So I want you to be good. I want you to be the best. I want you to work hard. Forget about get yourself another job, not a nurse. No. Only the best stay in nursing. Only the best stay in midwifery. Okay? When you do any yahoo, gul barin in rechain a yahoo, deral barin kafila yahoo, wahan dona ya dat ad arag, o dal kandisan dona ya, o jil kaidin katambeyo, ho gami, so kuas ho gami, o no then, inukono on rota, kuya yer by the katambeyo, the egana ya, guri hiding the chugan, will I him by the kaya yer, char kiba chuga. تسالتهن هجامي يالباتهن وحاتهن ودقر يالباتهن إنك تشيحي وطلع هدي أذيك اللقاء أركو تلتلع
meel baad kaga dhacaysaan professionka. And I want to thank Ms. Kelly over there in the back. I didn't forget you, all the people who have supported us. There are so many, I cannot count the hundreds and thousands of people who have helped us in this program, who have helped us in the hospital and in the training. Marka, I'm a very emotional mother today. I'm a very happy mother today. And I want to wish you all the best and thank our guests for joining us for this occasion. Thank you. And I would like to invite, you see, people take 9 or 10 months to have a baby. I have a baby in just an hour. My son, His Excellency, the Vice Minister of Health.